قرون كديرها هي مجال الجوهر أي سو عقدي كتير ديار داني أو سدي مشرح اللبن قالها شعب برمان كسماء عليا بعضهم علي إبراهيم وعنا هالكاس كسود بيجي حبنا كل دوان أو ككلمة برشة رأيتك أنت عزك دب مشرح اللبن بعضهم علي إبراهيم أي على سو قلبي جذها مجال الجوهر barta gaashaman iyo xubno kale oo kala yimid beesha ay ka soo jeedo ee ciise mudulood ayaa soo dhaweynta kaga la qayb galay gudaha xarunta Hirshabeelle ee magaalada Jowhar halkaas oo ay kula hadashay dadkii soo dhaweynteeda ka soo qayb galay nabadoonka ciise mudulood oo soo dhaweynta musharaxada qayb ka ahaa ayaa madaxweynaha Hirshabeelle ugu mahadceliyay sida cadaalad leh oo uu wax u wado waxaan halkaan u imaadnay doorashada maamul goboleedka Hirshabeelle ka socota sida annagoo madaxweynaha ka sii rajaynayna doorashadii hore aqalka sare sidii cadaaladda ugu dhamaatay mid la mid ah inay midana noogu dhamaato waxaan madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa horta cadaaladda sidii fiican oo tii hore u hagaajiyay haddana hambalyeyn baan leenahay waxaan rajaynaynaa sidii hore si ka wanaagsan inay tanna ku dhacdo musharax Liban golaha shacabka Faadumo Cali Ibraahim oo u tartamaysa kursiga tirsigiisu yahay hub Eber Country Lamu ayaa sheegtay inay rajo wanaagsan ka qabto ku guuleysiga kursigaasi shanta maamul goboleed ee Soomaaliya maanta ka jirto waxaa la dhahaa hooyada waxaan u tartamayaa kursiga 052 beesha ismu dulood shanta maamul goboleed ee maanta jirto waxaa la dhahaa buldan hooyada federaalka Hirshabeellena waxay qaadatay hooyadii cadaaladda marka waxaan ka soo doontay madaxweynaha marka madaxweynaha sharaf leh waxaan ka soo doontay inuu cadaalad sameeyo insha Allah waana ogahay hadoo Ilaahay qadaro hadaan intaan asaga gaarin inaan dhacdo ku dhinto mooyaa hadaan gaarin cadaalad darey buu leeyeen digriyo Usmaan Cabdizak Soomaali warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.